assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay waa brother kirisom channel 42 kiribkan ama videogani hadda aad daabanaysa video ka horeeya waxaan kaga hadlay qaabka tiktok markaasi yacni loogu furto lacagta ama yacni markii aad 10 ku dhowdo oo kale 10 kun flog markii aad ku dhowdo oo kale 8 kun iyo jajab markaa haysato kale waxay ku sameeyaan wax la yiraahdo markaasi hordhac oo markaasi 10 intaa ka gaarnaysa hordhaca programada la sii buuxbuuxinayo waxaan kaga soo hadlay video kaga horeeya ayaan kaga hadlay waxaan idin balanqaaday insha allah qaabka koontada iyo wax walba sida loogu xiro ama kaar bangiga loogu xirana inaan idinla soo wadaago markii aad 10 ka gaarsiiyo insha allah dolleera maanta waxaan idinla wadaagi doonaa tiktok markii aad video tiktok iskaga dhex duubto sidee markaasi hees haday noqoto haddii aad wax kale dul saari lahayd qaabka u raadsan lahayd markaasi adigoona inta youtube ka tegin la soo degin kadib video gooni ah u duubin isa soo dul saarin oo isa soo dul saarin yacni oo maxaa la yahay yacni adigoona program badan iyo waqti badan adoo kaga bixin qaabkee u samaysan kartaa marka asxaabta qaalida ah barnaamijkeena ayaa gudaha u gali doonaa waxaad tagi doontaa tiktokaaga markaa soo gasho wajahada horeosaan kugu soo dhigo halka video laga duubo cod walba way garanaysaa halka videoga laga duubo ayaa tagi doontaa haddii markaasi aa video aada iska duubaysid oo markaasi cusub ama haddii video aada hore iskaga duubtay a markaasi soo dhigays oo kale ayuu ku saabsan yahay marka hadda tusaale anaga video hore u duubo oo kale ayaan soo qaadanayaa waxaan tagayaa halka kan waxaan tagi doonaa halka kan oo macnaha update-ka ayaa tagi doonaa oo gallerigeyga ayuu igi doonaa kadibna video allaala videoga rabtid ayaa soo dooranaysaa markii aad soo dooratid kadibna wuxuu ku soo celi doonaa halka subax wanaagsan marka subax wanaagsan aad leeyahay aada soo shaqo tagay shaqo tagay leeyahay codkeygina maqluweysa inaa malayna waa xiray marka halkan ayuu ku keenayaa markii aad videoga soo qaadatid dib ayuu ku soo celinayaa marka hadda waxaa rabtaa inaa markaasi videogani aada saarato hees aada dul saarato ama wax kale aada dul saarato wax adiga wax alaala dooneysa halkan tagi doonta oo songs ee ku qoranta calaamada muusigadan ee taalo markii aad sidaa ugu dhufsato waxaad imaan doonta halka kan oo ku qoranta adsondigaas markii aad timaado ama aada ku dhufsato oo halkan ayay ku qoranta adsondiga kadibna waxaad ku dhufsan doontaa more halkaas ayay ku qoran tahay oo waxaa raadin doontaa wax cusub oo markaasi adiga aad soo saaran lahayd ama aada soo raadin lahayd marka heeso oo hordhaca ayuu meeshan kuusoo dhigayaa marka halka kale oo sirjinka ah ayaa waxaa ku qori doontaa hees alaala heesta rabto aniga hadda sidaa ujeedaan oo kale waxaan raadiyay mar meeshan ka imid ma ilaabin heesi doona biyo u qaaday waana helay runtii sidaa markaan raadiyay marka idinkana tusaale hadda waxaan raadinaynaa hees uu qaaday fanaaniinta soomaalida faran ka mid ah tusaale suldaan seraar ayaan dhihi doonaa suldaan seraar markii aad ku qortid waxaa kuusoo baxaya heeso uu qaada kuusoo baxayso ama magaciiso kale marar kuusoo baxaya african woman heesti oo qaaday oo kale halhal heeso yani heesta magaceeda ee ku qoranta ayaa kuusoo baxay laakiin markii aad doonaysid hees gooni ah markii aad raadinaysid oo kale waxaad ujeedaa halkaasi inaad heesta ereyadeeda inaa heeso oo aada ereyadeeda ku raadiso sida hadda meeday oo kale heesti meeday meeday mahaye meeday heestaas raadinaynaa marka hadda meedaya noo soo baxda oo tri iyo wax ku jiro yaa ogteeta marka cofdog ma laha mid ayaa ku dhufsan doontaa mid soo wada baxay sidaa ujeedid dad kale ayaa kuusoo baxeen marka halkaasi ayaad ku dhufsan doontaa oo labada falaarood ay macnaha is dhiri yacnaan markii aad ku dhufsatana halkan waxaa ugu jeedaa inuu yahay filtreska inuu yahay yacni all filter inuu yahay wax walbo meeday ee ka bilaabanaya dhan oo kuusoo qabanaya ama wixi m ka bilaawdo dhan ayuu kuusoo qabanaya marka markii aad doonaysid inaa marka teetalkii aa meesha ku qortay ama magaca meesha ku qorto keliya inuu kuusoo qabtana wax halkan ayaad ku dhufsan doontaa oo ku qorantaa teetal oo keliya halkaas ayaad dhibac saari doontaa
kadibna aabbal ayaa dhihi doontaa. Marka hadda waxaa ujeedaa inuu kusoo saaray ujeedaan dad badan xataa isa soo saaray, haddaa orijinaalkeeda raadinaysaa waa heleysaa, asxaab badan isa soo saartay. Sidaa ujeedaan yacni dad badan ay soo dul saaray, marka adiguna waa soo dul saari kartaa. Yacni fiidiyogun baa balay dhihi doontaa, balay markii aad dhahdidna halkan hoose wuxuu kusoo dhigi doonaa wax la yirahdo aad oo kuleeyaha, markaas aada dhihi doonta oo ku darsan doontaa. Kadibna wuxuu ku imaan doonaa halka kan ayuu ku imaan doonaa. Meeshaani hadda codkayga orijinaalka ayaa saaran oo aan ka xiray sidaa ujeedaanba labadan hoos. Marka hoostan ayuu ku imaanayaa, hoosta markuu ku yimaadana waa dheereyn kartaa mise waa gaaban kartaa, hadba sidaa markaasi adiga aad jeceshahay ayaa samayn kartaa. Waxaan umaleynaa inaa ila fahanteen oo ila garateen asxaabteyda dhammaantiina idin leeyahay. Kulanka mid lamid inta ku kulmi doono inshaa allah. Soo noqod wanaagsan.